جربتي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام يا دتك الصوماليات دوريد الدافع نجا دعوانا يا ما أنت وحوي مالنتي وزير كذا مالية الله كله بشو وصد حياة طبعا بشي كوباد أسنة كان ما بكون يسق عليها طبعا كان وحن اسكو دي أمركا ما دام أسنة ينور دم ماضي ما بكون يسي دي دي طبعا كي أنا بل ما بكون يسي دي طبعا كي وحكا سوقاتو كل إيه كل إيه بنا وحا هل معيد كوحانا يوا بجت كي ميزانية دي دلقا يسدكو سو قبو قبو دي يا وحي بحي أما جودة هكا بحمد بيت أحمد بيت هكا بحو كل يبا فدرال جوفرمنت كو أي سو دي راند ريساي دبيتنا وحنو غلي دونا سنه كان يا وحان اولينينو اما رجينينو اما ادرسينو ايانو غلي دونا سنه كينا دافاي بجت كي الله هينا ميزانيه الله هينا sanad kala ku horeeyo 2017 kiya marka runtu waxay tahay waxa weeye adaa doonayso meesha aad ku socoto inaad ogaato waa inaad meesha ka timi madax ku haysa mar walba madax ku haysa si aad ogaato talaabooyin kaar qaadaysa inaad meel ku geeyaan iyo inaad meesha ku wareegayso sanadki 2017 kii 2016 kii aan ka soo qaato 2017 kii oo ay sanadkii dawladdan ka horeeyay markuu dhamaaday budget quarter waa laba qaybo ama miisaaniyadu waa laba qaybo dakhliga aan ka hadlo dakhli wixii soo galay iyo wixii lagu isticmaalayay weeye taasay isku miisaamaysaa dakhliga laftiisi ayaa laba qaybood oo waaweyn waxa dalkaaga ka urursay gudihiisa oo adigu aad xukunkeeda leedahay adiga iyo dadkaaga yani dawladda iyo dalkeedu dadkeedu ay xukunkeeda leeyihiin iyo wax dibad kaaga yimaada now waxa dibadda kaaga yimaada ayaa isna dhowr nooc ah noocyada inaanay ma ka shaqadeed ahaynin waa noocyada ugu waaweyn waxa weeye amaha la qaadanayay deeqaha waaweyn iyo waxyaalo badan oo ina caabiyaya jiro kuwa qaar inuu gaadhin ma iyadoo saatay hadar imika dakhli gudaha waxaa lagu kabaa dakhli kale dibadda ka yimaada dakhliga dibadda ka yimaada waa laba mid waa kab miisaaniyadeed waa lacag budgetka lagu soo shubay oo markii qiyaasteedii la sameeyay la isla ogaaday inaan la dabooli karaynin waxyaalaha daruuriyaadka ah la dabooli karayn oo dibeetana cidii nagu caawisay weyn haddii nagu caawisana waxa ugu badnaa turkiga inkastoo bari aan dambe aanan wali helin lacagtii kabka ay noo soo diri jiray haddana iyaga ugu badnaa qoloyinka lagu kalsoon yahayna ahaan jiray inta badan lacagtii sacuudiga ee badan laga hadlay baa iyadana ku jirtay wax kale oo badan oo meel laga helay iyo of course dhawaanta EU da lacagtii ay noo keentay kuwa weeyaan kabka miisaaniyadu iyada kab miisaaniyadu tahay ayaa haddana shuruudo adag ay ku xireeyeenoo lacag la iska siiyo dadka ma jirtee loo baahan yahay in shuruudaha laga soo baxo iyadoo saddexda ahayd markaa 2016kii waxana aan idhaahdee muhiim ay waxa weeye lacagta aad gudaha ka soo ururin karto taas unbaa adigu aad ku tirsan karto yaani laf dhabarta maaliyaddu waxa weeye lacagta gudaha laga soo ururiyo adduunkuna sidaa weeye haddii waxaan idin geli doonaa adduunyada baan halkan kaga jirra marka ay tahay lacag ururin adduunyada halkan kaga jirro 2,272 wadan halkan kaga jirro yaan idin sheegi doonaa idinka marka madaxiina
لكاشن دونا لبكون يلح يا طبعا كي بقول يلا بيا طبعا مليون بالسوري آخر كيس أنا تكاس لبكون يا تضوي يا طبعا كي وحال سوري بقول يلا بيا فرت يا سنة كمركو دماغي لبكون يا تضوي يا لبكون يستير يا طبعا ودوانت دماغي وحنا صورة قشينا صورة لنا وقال يا فري سديت المليون وأدمر كجران كرتها سد الله صبر كر إن تاي وأتجران كرتها معناه دو حوي مركب بقولي ذي اللرو لا قصاب بالعبو كودي بشي جنوري لبكون يتدوي طبعا كي إلى آخر كيسانة كي نصور دافعي ديسمبر كوبي سودن كيدي يا بقول كي با أفريو لحدن أيو سراوك على داخله لكن سيدان إرادة إنت بدن مرول باني راهو هل كوكسوك عيبا ميل هو سهو سأهو وحا كورني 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 ودولار لبا دولار ودولار دولار لبا داري وبقول بقول كيو بقول كورني لبا دولار من بيسلية مركا كورني داسي ويفي عانتاي وحوين بيت الماما يسا لكن وحبادن إياي نوردمان وحبادن باي نوردمان سند كاين سورة في مركا خرشات كيس خرشات كيس وحيليه مضنان كليه خرشات مضنان برلمان كينو أسحيي أيليه والله إسلا قرتي حاي نو مضن هدان العقد هذا كوغو في الليل العقنا وحليه مرو والبا كوغو مو في اللبا يا طلب كدت كليه باهيها دتكو قبان وضا والبا تغو ايا كبضن لا لا على واحد هلي أيا كبدا سهدر هديد مال والبا وإن لا سمي أولويات وحلا قوي هذا في عربية أما مدنامة مدنانة مد واحد مدنان تلا ناو مدنان تكوبات وحويا مشاركة أسكرت أسكرت إذا ماذا سكيورتي أمنية ويا مدنان تكوبات مدنان تلا بعدنا ورشينا ده دي عن تده وهذين أمنية سجن وهذين المشاهدة ذو المال دين وهذين الانتدى ذو المال دين أحبس عن ما يان بالله سلقرت وحنانو مالين ياتهاس تذيو الصوماليات هنا إلى قران إنسان وحكوح إيقا وحوية مشاهركة تتكشق لها ودا كان كلا ودا كارهان دي فدرال ريبابلغا وحن كالي فدرال ليفل كان كالي يا ميلا كلا با إنفاكت هدو وحنو قلي دونا لحقا ترانسفيرس كالي مسمي الريجن ده اللو قد بيه يشغالها قاركود لأسيو ايان هدوك هالي دونا وحامدان تلا مركا شغالها مشاركودة بارلمان ندا مشاركودة مشاركة ددك دوردو شغيوردن وزيري دا حلدبان ندا يا حلدبان ندا سانشيغي كواسا ايا ايقنا طلبات وحاكوهيك هاول غلادي باكوهيك هاول غلادي ايقوهيك هاول غلادا ايدان كوهول غليان ايدان مد كوهول غليان oo shidaalka ba kamida gowarida repairs ko maintenance ki ba kamida waxyaalaha kale lagu shaqeynayo ayaa kamida marka sidaa loo eego marka balada inta aan helay hadii waxba la inoo soo dari waayo maxay ku filan tahay ayaa meesha ku jirta aan doonaynaa inaan is ogaan mahad waxa iska leh dadka cashuuraha bixiyay ganacsatada iyo dadka kale faraha badan leh ee runtii sida wanaagsan uga soo jawaabaya mar walba marka la yiraahdo cashuurtaada iska bixi anoo mahad weyn u celinaya haddana wax badan baa ino dhimanay halkan waxaan ku hayaa waxa weeye ciidamada lacagta ku baxday sanadkii waxa weeye 108 milyan 108 milyan oo laga jaray intii aan idin sheegay oo markii hore aan jirtay 150 iyo 160 iyo sanadkan nasiib wanaag waxa gaadhay 108 108 marka ka jarto inta soo hadhay waad garan kartaa waxa kale oo taa ku soo xiga oo aan idinku yiri waa mushaharaad mushaharaadku waxa weeye 67 milyan ay 47 milyan weeyaan mushaharaadku 47 milyan iyo 108 marka isku geyso intay noqon karto waa garan kartaa 138 weeyaan 148 na waa soo hadlay soo ma gow waa isku gooyay nasiibuna waxa isku geeyeen dakhliga inba xoog sare u qaaday
markii hore waxay ahayd internet halka ka gaarin inaad u baahato kab inaad kab u baahato ayaa markii hore ahayd maanta laakiin waa isku go'een maxaa soo haray kharashyadii kale oo dhan baa soo haray dowladda lagu waday ayaa soo haray kuwaasaa markaa kabkan kale aad arkaysaan ama sacuudiga wax laga soo garoocayo ama qolooyinkan kale ee muxuu ahaa laga soo garoocayo meelaha kale wax lanaga siiyo meelahaas ayaa laga soo qaada now sidaasaa horta waxbixintu u badnay waxaa kaloo jiray lacaga yareer oo kale oo loogu talagalay caafimaadka lacagihii tacliinta loogu talagalay waxbarashada lacagihii loogu talagalay distuurka in lagu socodsiiyo distuurka lacagihii loogu talagalay in lagu socodsiiyo doorashooyinka soo socda iyo habka geedi socodka doorashooyinka iyo arrimaha la diyaarinayo waxaasoo dhan iyo howlgalladii oo dhan ayaa soo haray oo laysku dayay markaa in laga daboolo waxyaalaha kale ee dibadda ka sugan now sanadkaas aan weli ku jiraay sanadka waxaa jiray lacago kale oo u wareegay gobollada gobollada u wareegay baa jiray lacagaha waxaan doonayaa inaan isla fahmno lacagaha qaar waxa weeye lacag budgetka ka wareegta oo dakhligaa lasoo ururiyey ah oo dowlad goboleedyada qaar ka mid a gaar ahaan kuwa dhaqaalahoodu liito ama cusub ee aan weli isku duba dhicin loogu talagalay boqolkiiba konton kun baa waxaan ujeedaa konton kun oo dollar weeyaan bishiiba konton kun weeyaan saddexda puntland iyo jubbaland mooyaane saddexda kale ayaa wareega marka laakiin waxaa jira lacago kale oo badan oo dowladda federaalku ay meelaha ka soo xodxodato oo soo dhiraandhirso halkan keento oo dabeetana laysku dhaafiyo iyadoo la ogyahay wax lagu qabanayo laysku dhaafiyo gobollada ayaa jirta halkan waxaan doonayaa markaa inaan balaada kuwaas u galo baan doonayaa waxaa jirta lacago lagu la siiyo macalimiinta meelaha macalimiinta gobollada qaarkood la siiyo waxaa ka mid a galmudug oo sanadkiina dhaafay la siiyey laba boqol iyo afar iyo toddobaatan toddoba boqol iyo saddex iyo toddobaatan dollar ayaa ku baxday macalimiinta waa macalimiinta jubbaland waxaa ku baxday milyan toddoba boqol iyo saddex iyo soddon iyo saddex iyo lixdan dollar ayaa ku baxay macalimiinta macalimiinta koonfur galbeed waxaa ku baxday afar boqol iyo shan iyo soddon boqol iyo sideed iyo labaatan macalimiinta iyo shaqaalahaba ayaa isku jira shaqaalaha iyo macalimiinta ayaa intaan soo sheegayba way isku jiraan shaqaalaha rayidka iyo macalimiinta shaqaalaha rayidka iyo macalimiinta shaqaalaha rayidka iyo macalimiinta now shaqaalaha rayidka iyo macalimiinta gaar ahaan kuwa sib la yidhaahdo capacity injection programka la yidhaahdo ee ka howlgala puntland iyo macalimiintooda waxaa ku baxay saddex milyan sideed boqol iyo soddon kun boqol iyo saddex iyo soddon dollar ayaa ku baxay shaqaalaha rayidka ee hirshabeelle oo dhowaan ku soo biray programkan iyo way ka dambeeyeen laba boqol iyo shan iyo lixdan iyo laba iyo toban dollar ayaa ku biray macalimiinta dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee gobolka banaadir oo hoos yimaa oo iyaguna hoos yimaada wasaaradda waxbarashada waxaa ku baxay saddex boqol iyo sideed iyo sideetan kun iyo sideed boqol oo dollar baa ku baxay lacagtaa markaa macalimiinta iyo shaqaalaha ku baxday shanta gobol iyo banaadir waa ilaa toddoba milyan sanadkiina soo dhaafay oo soo maray halkan federaal governmentka iyadoo soo xodxodatay iyadoo soo dhammaysay dabeetana iyada oo conditions lagu xidhayo loo gudbiyey muxuu ahaa inaan gobollada now lacagihii kalean idiin sheegayey ee budgetka laftiisa ku jira ee laga dambidu laga budgetka ku jirtahay halkan laga wareejiyo ee inta badan ah boqol iyo konton bishii hadday ka yar badatay hadday ka yaraato waxay ku xidhan tahay lacagta meesha taalla waxaa weeyaan gobolka galmudug milyan iyo laba boqol iyo labaatan kun ayaa loo transfer gareeyey koonfur galbeed milyan iyo sideed boqol ayaa loo gudbiyey jubbaland iyo puntland iyagu wax badan ma qaataan oo waxaa lagu talagalay in dekadahoogu ay waxoogaa soo saaraan markaa waxaa madaxda waaweyn isla gartay inaan iyaga wax badan la siiyo sidoo taleba haddana jubbaland soddon kun
iyo Puntland oo 900 kun maamulka gobolka Hirshabelle waxa way 1 million iyo 800 ayaa ku baxay waxa soo waxa taa soo raaca lacago mashariic oo iyaguna halkan soo mara oo federal government ka soo shaqeeyso oo adduunada kale ka yimaada oo iyagu mashariic u xiran ayaa iyaguna meesha ku jiro search support loo yaqaan galmudug 300 kun ayaa ku baxay Jubaland 300 kun baa ku baxay Koonfur Galbeed 900 iyo 100 kun ayaa ku baxay Puntland 800 kun ayaa ku baxay Hirshabelle 900 iyo 100 baa ku baxay halkan aan joogno gobolka Banaadirna 900 iyo 100 kun ayaa ku baxay taa inta marka la isku daraa waa ilaa 4 million 200 kun waxa jira marka mashruucyo yar yar oo kale oo iyaguna ay ka fuliyaan halkan iyaguna soo mara oo laga fuliyo meelaha gobolada qaarkood ayaa iyaguna jira oo ay ka mid yihiin mashruuc magaalooyin laga fuliyay Jowhar ba kamida Baydhabo ka mid ah Kismaayo ayaa ka mid ah Gaalkacay oo labada dhinacba ayaa ka mid ah Burtinle Xudur Garbahaari Muqdisho halkan aan joognaa ayaa mashruucyadaas ka hirgaleen ayaguna marka la isku wada geeyay iyaguna waxa weeyaan 4 milyan iyo 760 kun ayaa iyaguna ku baxay waxa intaa weeriyay lacag yar yar oo ama duufaanadii iyo dhibaatooyinkii dhawaanta ka dhacay meelaha qaarkood oo ilaa 20 milyan ayaa iyaguna jira waxa kaloo iyaduna in la moogaana lacagtii muxuu ahaa duufaankii awdal ku dhacay Somaliland oo isaguna 1 milyan ahaa ayaa isaguna jiray lacagaha marka la isku geeyo marka halkan maray taanimka ka hadlaya waxa weeyaan 24 milyan sanadkii na dhaaf waa bishiiba 2 milyan ayaa halkan mara oo u taga gobolada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arinta waxana weeyaan wax sii socon doona markaas sii korraba dhaqaalaha tan sii kordhidooto marka capacity-ga regionadu bataanba arrimahaasi way sii socon doona taasina iyaduna waa taas marka sanadkan ma sanadkaas marka halkaas ayuu kusoo gabagabobay budgetkeenu waxa la yiraahdaa cash basis baa la yiraahdaa iyadoo miisaaniyadii tahay iyadoo talagalku talagal yahay ayaa haddana waxay la bixinaya ku xiran tahay lacagta meesha taalay ku xiran tahay waxa marka aan idin sheegay waxa weeye sanadku markuu dhamaanayay bisha 12-keedii waxaan intayada badan fadhiyay Central Bank oo ah bankeena banka dawladda weeye ama banka dawladda ama banka kale ayaa sida loo yaqaan si aan u eegno wixii yaala iyo wixii kharash yaala iyo wixii kale yaala lacag ay soo galaya ilaa iyo ugu dambeyntii 12-kii oo gowa markay ahayd waxaan halkaa kaga tagnay $4 haddaad garan karto wax macnaheedu yahay $4 ayay dawladdu haysatay 12-kii iyo 1 minute markay ahayd bishiina dhaaftay December 12-keedii marka xaalkeenu horta sidaas ayuu iska ahaa alxamdulillah horaan u soconaa laakiin waxyaalo fara badan ayaa weli inoo dhignaa sanadkan iminka aan joogno budgetkiisi maanta ayaa la doonayaa in seminaarkiisi la galo halkan markaan ka tago ayaa la gelayaa wuxuu noqon doonaa waxa weeye budget kii hore waxoogaa ka sarreeya kii hore budget ahaan wuxuu ahaa 227 iyo ha budget ahaan markii la soo gudbiyey maanta kan la soo gudbinayaa waa 304 marka ilaa 700 in ku dhow ayaa ku beertay waa uun odoros weyn loo maleynayo inay lacagtaasi inay soo geli doonto lacagta marka anagu aan isleen waa la soo ururinayaa oo imika noqoto 408 506 bay markii ay ahayd markaan budgetkan oo kale soo gudbinayna sanadkiina dhaafay dhammaadkeedina wuxuu noqday 408 marka tani imika waxaan isleenahay ilaa 499 googo waan keeni doonaa waan isleenahay 200 waan ku cadaadin doonaa waan isleenahay marka 200 haday noqoto iyo halkan ka soo bilownay oo aan idin sheego 212 saasay wax socdaan now macnaha hadaba aan macnaha hadaba isla fahmi budgetku sidii uu buuhanaya oo awlawiyadkii sidii horeba markii hore loogu talagalay ayuu baa soconayaan wax isbedelay ma jiraan amaanka ayaa number 1 mushaaraadkuna waa number 2 wey mushaaraadkuna waa number 2 hadaan intaa ku adkaysano oo intaa dakhliyeena ka bixino markaas aan meelo kale la gelayo now aan ka warramo marka arrimihii kale aan wadnay ee aan inta badan idin ka warramaynay ee ahaa tubta ma garanaysaa inaan wadada aan haynay deynta la naga cafiyo aan yar idin ka warramo deyn cafiskaasi
شروط دكو حرن سيدية تمن حبدود أيه هاي يا هرت إلا يحسوسيو يا لقمة مارمانة سيدية تمن قوة هبايسن أو قوة صلايسن معمول ونك ماريد أيه قوة صلايسن وحاقبه وحان حقبه هذا قبوي العتيد أنا وانسان هذا قبوي العتيد ودنسو علنيس يا شنطة بليان اللي نقوله ياي أيه اللي نقدر عافية أعرف فضود ما أنت شنطة بليان اللي نقوله ياي واحد تنبو أن هلي كرنو فربضني دي جوجين تاير موياني ولي بدي جنا أنا هذا جوجيني يقف لقو كنا وراقة كو قرا موياني مجرو نعم سديد يتبقى حبدو شن بحري أنت كلورنا وسودا مات waxay ka bilaabataa marka waa bisha saddexaad ila bisha saddexaad ay ku dhamaato mar walba sidaas ay tahay horaan idin ka warramay bisha saddexaad ee soo socota March hadii la haydaan wala isku imanaya assessment weyn oo Soomaaliya ayaa la sameeyay sidaan u soconana anaa waxaan filayna waxa weey in arintii deen afisi laga fariisanay hadayna isfahamnaan doonay waxa weey mar hadii la isla garto in laga fariisto ودك يسكي مدن اما هل لقى في اميا لقى في مره دي فضل الله يشو وديسيشن بوينت بابا لا ده في غريس ديسيشن بوينت هدي لقى قرار اما لا اسلا كرتو ان لا فريستو دي انت لا فريستو واخ بدن با فرما وا دريقي واخ بلا مي بوينت كي تي زيرو لورني اي لقى غا دافايت با بلا وقت ديبيتنا واخ كو يمان واخ يالا فر بدن ايا ودن كان سو غلي barkaa saddexda xab dhaw ka xabadeen oo hareena inta badan waa bay dhamaystiran tahay waan iyo tuuba noo haray waan iyo tuuga noo haray waxa kamida oo aad iyo aad important qaali waa noogu anaga waxa way ciidamadeena in faraha laga soo wada qaado dadka shaqaalaha in faraha laga qaado qof wal oo mushaaraqaataba la garan karo inuu isagii yahay xumaan ku jirta miya jirta xumaan ku jirta ma jirta taas aan lagu kari laayo aan marba laba shaar soo gashanaynaa marba laba kaba iyo marba laba number iyo number ninkii oo 100 qof leeyeenayo laynaga kari laayay ya marka inaan waxaas oo dhan soo afjarno oo si toosan u dhaqaaqna mar uuna tarbiyada iyo qalaafaha joojino ayaa laynagu kari laayay marka waxa kamida oo ugu sareysa waxa weeye ciidamada noocay doona baa noqdaan magacaaga iyo numberkaaga iyo fartaada waa inay siyaashaan qof kaliya waa la noqtaa la yaqaano dhowr magacaan lahayn ya toos saayna toos ka soo xunno waana lagu tala jiraa waa inay soo gabagabeeyna arintayada ayadoo of course hormood noogu yahay prime minister raisul wasaaru iyo madaxweynuhu inay soo gabagabeeyna arinta oo cid wal oo dawladda mushaaraka qaataa qof uu yahay la yaqaano qof kay tahay la yaqaano qof meelo kale ku maqan aanu noqon qofka mushaaraha siya u jooga halkan ayaa talagalku yahay taasana la doonay mar alla marka laga fariisto marka adduunka ay noo furmaya أدوك هاي نوفر مية يعني عقلي جا مكاني أدوك هاي نوفر مية معنى يدوه يعني يا وهاي نوفر مية ده قفر بدن بالي نسيني يا ولينو سهلي ولينو فاسيليتيد كرين يا مو ولينو يسري مية ولينو فاس ولينو دبعيني ولينو دبعيني نرش على نو دبعيني ولا عقب بدن دسم ياشنا على جن تقول جدتك دسمه ده لينقال مسكولة دسمه ده لينقال شام عدها دسمه ياشوده ayaa la inaga la qaybgeli inaga lacag ama ahan kari deegada inaga lacag ama ahan kari waxaynu ama ahani lacag baynu ama ahan fara badan oo aan dul saar lahayn oo iyaduna iska soo celinaysa oo 30 sano oo 5 sano oo grace period wax la ilaale marka inta lagu siiyo 500 milyan ayaa la wareen 5 sano soo saaraba bixin 5 sano sanadkii lixaad mar ka bilaabay 30 ku xiga mid walba in bixin lacagahaas markaa aad eegtay jadwalka uu sameeyo wax badan ma laba sano mar ku dhaafan baa taray intii leeg badheli intaas oo baan ayaa ku furmay laakiin maxaa la inooga baahan yahay toos inaan u dhaqaqnaa inoo baahan toos hadal isdaafsan iyo arin isdaafsan iyo xog wada qalluucan iyo waxooda sida inaan joojino oo la inooga bartay ayaa la doonayaa ayaa la inooga baahan now waxaan doonayaa bal wadankeenu halka uu taagan yahay aanu dhaqaalayaan baan hay wadankeenu halka uu taagan yahay markay timaado dakhliga la soo ururiyo waxa la eega wadanku intuu leegyahay saaxadiisu khayraadkiisu waxa yihiin nambarkiisu intuu yahay badiisu intay tahay incomekiisu intuu yahay productionkiisu wuxuu wax soo saaraa waxaasoo dhan oo la isla wada eegay ayaa wadanka lagu qiyaasaa waxaad kari kartaa marka la garanayo nin weyn oo xoogi
أردي كلا ولا قرن سوما نويرو حيو هو أردي كريم هايو دشي كيف كأجل سوما مركا وطن قادو حيا وحيا وحيا وحاليا وحلا غفلا وحيا وحصل غفلا يلا وحين تغير إذا ما قبلس أيا أيا للي مركا لابا بقول يلا بي يلا باتن وطن وهالك قياس تود على قلي أول يدي وطن كاسي محو دخل يسوي هاي داخل عشرة وصورون كرا محوجي هاي بالي وطن أتقرنا يسوع ينقه صحيح هو طبعا إحنا بود وطن كا لبا بقول يلا بيا طبنات أيان هاي حامر كشام باي نقه صحيح شن تحسين قرار أتقرنا يسمع يا وجزيرة ده يريارو ملكو يريارو دب دب أو ملكو يلا أي أي أيه باجتكو داخل على صوروريو أي وطن الدنيا المعيد كذي داخل على صوروريو هل كان وحقا يا ودنو ودنا دي نجاريين هذا عد لبروتميسو ادوك بروتم بوجراي سوينا ددك كله بروتميا ايغتو ما هود مربا اتسيو سودانيسو ادنا كسي بدس سوما اغار كهغا هذا ديغو حريره هذا ديغو يا ددلو انات بدنيسي انات غابينيسي ورمهيس انغو وحنا هي اويلد اوف اور اون يا كوجيرنا يا عيد اللي يا إذا نسكرب ليك كنا مجد. example بان زينة يا. هل كان ودنا دا أجر كينا؟ of course وحكو جرا ودنا دينا صاحب دينا. إريتريا أي أكتنا، إثيوبيا أكتنا، كينيا أكتنا، تنزانيا إن جم فوق زامبيا وكير فوق تلاكين يضنا. وودنا دا دخ فبلش كينو إسكو دو دو يهوي. لكن نجو أنكر دول ويناي. يا ويه. وحكم وحكم إذا رواندا يا كم إذا وضال يرله. ببلش كده نيجا يري هاي لسوتو يا كاميدا وآدي آدي آدي ير وحكاميدا جيبوتي سعيد بدن هالكن أجاركا سوماليا ناو بجت كمرك وحيلا صورنا له تات كقار وحكو حساب طمية تريليونز بكو حساب طمية تريليون بليون بليون لو قلت وين تريليون لعجر عقلي أو كيني أيكو حساب طمية ملا أفشان ودن أي تريليونز أيالو أمريكان كي جرمانية فرنسية تشاينا يكبدين aya aan badnayn inta kale waa billions buu xisaab tooyaan hundreds of billions ee kuwaasina shaqadeena shaqadeena ma afrika halkan hadaan soo galo eegada wadanada qaar dadkiisa ay naga badan laakiin deenagana dalkeena dalkooda ka weyn dal dadkuna manafacaad u leeyahay dalkuna manafacaad u leeyahay labada waa isku qiyaasi marka dalalka agagaarkeena ee dadkoodi naga badan yihiin waxa laga yaaba kilometer kiba in afar qof oo afar boqol qof joogan oo inta ka manaafacsan 1 kilometer inaga 1 kilometer kiba 25 qof ba joogan waxa isku dhawaaqan is maqli ya aya joogan baddeena ya arimeeda waa laga waramo cid inala badi ma jirto laakiin dad ba wax soo saara dad iyo dal isku geeyay ee wax soo saara inaga wax soo saarkan markaa waa kan waxaan ku hay halkan markaa كون يو 2017 تطبيع طبنكي الريفينيو دي دلال خاصي اسو اوروبيين هاد دغينا واخ غليان ايان إريتريا لبيه طبعاً وحوي لبا مليون شن مليون لبا بليون بيسوغرين ريفينيوين هالكو إننا جو حكاية ها 2017 كي يو لبا بليون كينيا وشان يا طبعاً بليون نا شان يا طبعاً بليون يا لبا بليون مرحلة ولا لعك لسوغري دولار دولار روم بيتايو إن تا إن لقنا دي بدك يليش مركز شان يا طبعاً مليون هتاد جودها كسوغر سب بليون شان يا طبعاً بليون أو كلانا waxaad keliisa dibadda ama deeqbaad ku heli ama deyn baad ku heli wadankaad ku dhisi waxa wadanaas wada dhismaya waa deynta iyo deeqada wada socdaa gudood wax ka soo urayso marka 15 bilyan ayaa soo uriyay Tanzania 8 bilyan bay soo urayso Zambia 5 bilyan bay soo urayso oo isku midnahay ya hadaagada Uganda 4 bilyan Rwanda oo 13 milyan dadkoodu yahay saaxadeedu aad iyo aad u yartay wadankeena 2 bilyan bay soo uriyeen Lesotho 2 milyan weeyaan 1 bilyan bay soo uriyeen hatta Djibouti ya
700 مليون بليون كيبي كدوين population كدوين مليون وكيرية مركا سوماليا بقول يشان يافرت بقول يشان يافرت يا مركا هل كان هرت مرينا وهاكا بقول لبا بقول يلا بي أفريا تدمي يلا باتن دل وهاكا كجيرة وحوي لبا بقول يلا بي طبعا يا كجيرة هدان مركا أرينتا وحكا طبعا وينو وأنا نجو إسكوف في اللان كريوي يا ده واحد نقنصة واحد نقنصة يعني نن ميل جاري كارين إيه نقنصة إن أولي جنب بريه كجرو ده دقال كان دقال أنا نوكم مسؤولي أنا ديشة كبويا تك سومالية إن أنا أشيء كو آيات مركا سنة كان هدي إيه بعد وسنة كي كلاجور كوي سنة كان سنة كلاجور كوي وسنة كي إس إم بي ده لسوق بجبيني هذه إس إم بي كانت ثماتنا وأون إن يرو كوبن سنة كاسة مركو دمادو وأنا بورت دوشة دو بحنا بورت دوشة دو شركو كدعي شركة أنا دي شغلة دي سيمبوز بلاد بورت دوشة دو كدعي بورت دوشة دا سنة كنا مركو دمادو وأنا هالكاتو شكسو هذا الله وي تاسع لو بحنا مركا محان مركا سنة كن دوني نهدي يا بيدمو بجت بانا هنا بجت كاسة وأي يرو عن توبة وي بقول يا سعاش أنا صورنا دوني نه وحكب هذا نصورنا رمنا وحكب هذا أنا صورنا رمنا waxaan doonayna hadii ay baydmo oo la isku raasay qof wal oo wadanka jawaaba oo wax soo galaanba waa inuu wax bixiya qof wal oo wadanka jooga shirkad wal oo wadanka joogta dadka qaanuunka u ka reebay inuu ka reebay mooyaan waa inuu wax bixiya hadii aad shaah meel ka cabto qof Soomaaliye tahay oo Soomaaliye jooga مركز شاه عبتول لجار ريبي وايو سنتي لجار ريبي وايو وحن مجان كاجن نهاي إن الله هذا شو ماشى ترى هذا وار عشرة مادي هذا سنتي محوك يلي سنتي إيه قط هدي لجار ريبي وايو وأنا أتقف على شتى عشرة مادي كنت لا نيكا جان عصا ضيء وأدي أنا واحد لجار ربع سيدي أنا كوه شيني أنا أتقف كي شاه عبي سنتي كترتو وقف في شارك هذا دنيا سنتي كترت وقف في بريس كأعون سنتي كترت سداس هذا الكل اسمه سداس أيوة هذا الكل اسمه حتى سداس سمين ويد وعاد عشرة بحين ويد وعاد وحق القول الأسود وحمل الجليسو وح مطيستين مكان أقل هذا صوب حيسو هنا سلاطة هذا سقريسو هنا سقريسو الله تعصب مطيستين وقف في انجليزي يقولوا شيم ويا شيم يا شيم ما هي نقطة عيب وقف عربي سوما وانا جلس انت عيبنا ما وجيب احنا ما اي دون نو ما احب على الدنيا انا اريب حين سما ايه وحا شيم تاي شيم سلاس كو قري ويا مالا اغلق صباح سلاس كو قري نالو عرب شيم وكا ويا يا هداد مركا عشوط اللي قولي بحين ويا اما قرقري سو هذا يكون طالع شرط إذا أيا الأولى تيسيرنا أرين كلام أنكسو قبل قبل يوم ميت كلام عشورة هم بالليل هلا بحية ودنا دي يعني ديك ورمي عشورة هو هرا هذا نيجي كوش هجينا إن أنكسو عليا وين مدن طال عشورة قانون بين هاي قانون عشورة هنا حكو بيس كريم حكو يعني سلسية ملا بحين كرا يا ويكو سلسية قفل بوه بحين كرا يا ما لا بحين كريا قفنا وحنا بحين كريني لو يدين ما يلا من ويدي principal كأقوينا وحوي ما لا ما بحين كريا قف بس عشرة تاس هذا ما ملك يو أرميه يو responsibility كأنا كنا سار المزيد تاس هو معنا كريا ده وحنا كوب يسكن تو كنا تو خلا دقالة هذا الكل يهيب يكو مركا هدي دقالة هني لوجي هاي هدي وحنا سوق قال بده لوجي هاي oo maanta suuqa inta la gali karo la soo ogaanayo bucsharada meesha taala qiimeedu wuxuu yahay oo dakada la tagi karo dakada kale tagi karo wixii soo galay loog yahay waxa la ogaan karaya waxayna soo galay la ogaan waxayna soo galay wixii laga qaadi lahaa balaas la gartay yaa la isla gartay boqolkiiba dhowr iyo toban waa in laga qaada lacag waxa ku soo galay goods and services ka wadanka dhan GDP ga la yiraa boqolkiiba Kenya waa 18 dhibic 4 Uganda waa 15 Rwanda waa 16
dibicto daba Tanzania waa 12 boqolkiiba waxa la wax dhaqaale markii la isku geeyo intaasoo bilyan oo dhaqaale lagu dhuftey ay cashuurti dakhliga laga filaya ay tahay Ethiopia waa 12% boqolkiiba Zambia waa 16% iyo wuxooga inagana waa 2 inagana waa 2 wax walba aan soo qaadan oo xaq damanahay oo hadana madax taageena ka war wax walba la soo qaadaba adduunka marka qof la ogaaday waxa hadda cilin noqoto cilin ya oo hadana madax taageysa marka war ya marka waxa loo baahan yahay marka qof waliba inuu cashuur bixiyo ayaa loo baahan yahay waxaan marka waan ku dheereeyay raali ahaan ku soo gabagabeyn maamul wanaag in la sii wado ayaa loo baahan yahay aanan sii wadi doonaa isla xisaabtanka aan ku jirno aniga maalin dhawada waa la xisaabtamay habeen dhan baan la fadhiyay prime minister ra'iisul wasaaraha aniga ayaa asxaabteeda wasaaradda ka shaqeysa deele waxbaan sayaxnay prime ministerkii anagu sanadku markuu dhamaado waxaayo hasan qabanayna dee xisaab baa halkaa la isoo fadhiisay habeen kuu dhamaa fadhiyay maalin dhan baa fadhiyay cid walibana waa sida marka in la is xisaabiyo diyaar loo yahay diyaar aanu nahay idinkuna leedahay xisaabiyo soomaaliya ayaa diyaar u tiino waxa ilaahay idin siiyey wax ka bixiya oo dalkiina dhista ayaa wadan waliba ku nool yahay in la soo daabaco shilinkii soomaaliyeed baa ajendu yahay oo insha allah tacaala wasadan sanadkan intaan u dhamaan yaa lacag shilin intaan suuqa tagtaad wax ku iibsato ayaa naga goontay na arrinta haddaan ka yar hadla waxoogaa intaasoo jeer baan isu celiyo waad ka daashin baa laga yaaba ha inteena waan idin tilmaamay waxaan kaloo idin tilmaamay oon horey idin ku sheegay lacagtii shilinkii inuu soo noqdo waxyaalo badan baa loo baahnaa oo arrinta deen cafiska barka ahayd sanadkiina soo dhaafay oo ku shuqule maamul wanaagga lacagta iyo habka central bank uu shaqeeyo ayaa ayuu ka mid ahaa marka intaasoo dhan waa soo boojinay wuxuu simple naga dhiman waxa weeye lacagtii lagu daabici lahaa ayaa dhowr iyo afartan milyan budgetkan idin soo sheegay dhowr iyo afartan milyan kama go'aya marka weli baryadii dadkan ku jirnay aan leenahay waryaal shilinka noo soo daabaca shuruudaha dhan waan ka soo baxay taa markaa inay sanadkan soo gabagabayso ayaan ku tala jiray arrinta la yidhaahdo federaalaynta dhaqaalaha iyo xoojinta federaalaynta ayaa iyadana doonaynaa inaan si aanba qaadno oo cid walba faa'iido ugu jirta waxa weeyaan faa'iido ugu jirta dadka in cashuurahena la mideeyo wixii waddanka soo galaya waddan kaliya weeyaane wax keliya lagu cashuuro in dekedaa hore loo wada mariyo in alaabta la cashuuro nood bahal kugu jira maayo waxaa dhexda kuga jira in la cashuuro arrimahaasaan wadnaa in doonina inaan isla garanno yaa regionada isla garanno oo aan soo gabagabeyno ayaa naga go'an tahay arrinta deyn cafiskana soo gabagabeyno haddii ilaahay idhaahdo naga go'an tahay now intaasaan kusoo gabagabeynayaa waan dheeraaday raalli ahaada laba sannadood baan doonayaa arrimahooda ka warrama sanadkiina dhaafikii ka sii horreeyay sidaan halka kusoo gaadhnay iyo sanadkani sida uu egyahay sanadkani sanad wanaagsan buu egyahay haddaan sidaa dhexda u xidhnaano oo aan sidaa ku soconno waxaan filayaa anigu record baa walaal record garanayaa ayno haddaan sidaa ku soconno oo sidaa loo soo jeedinayo lagu socdo oo qof waliba mas-uuliyadiisa ka soo baxo oo hadalka iyo kutirikoodnaanta beenta aan joojino iyo halkaan iska tumaatida joojino oo wax wanaagsan ka shaqeyna gidigin yaa aniga dhaqaale ahaan waxay la eg tahay waddankani fikto u baxay hadii ilaahay haado sanadku markuu dhamaado adduunka kalena waa la tis qaadaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu okay.